Ra'iisul Wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb galay kulan lagu horumarinayay dhaqaalaha Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qayri ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxa uu ka daafuray shir socon doona laba isbuuc kaas oo yeelan doonaan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaana shirkaasi ujeedadiisa lagu sheegay inuu yahay mid lagu dardargelinayo waxqabadka xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qayre. Waxaana kulanka oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya lagu garfayn doonaa qorshe howleedka xukuumadda, sidoo kalena waxaa looga hadli doonaa wixii u qabsoomay intii ay jirtay xukuumadda iyo waxyaabaha rasmiga ee hor yaalla xukuumadda. Maanta halkan waxaa kulan isugu nimid inay meeshan ka soo baxdo annagu inaan nahay hal tiim. Xukuumaddii dhisnayd waqtigaas ayaa la dhihi doonaa boqolka sano soo socda. Maadaama aan nahay hal xukuumad oon qayb ka wada nahay, taas ay taariikhdeenna qayb ka noqon doonto, maxaa ku talagashay inaa ku darsato? Waa la soo dhaafay waqtigaan isweydiin jirnay dalkeennu muxuu noo qaban karaa. Waxaan soo gaarnay waqtigii aan fursad u helnaan isweydiin lahayn maxaan dalkeenna ku dari karaa. Halkan waa inay marka ka soo baxdaa. Waxaan nahay iskutii, waxaan diyaar u nahay kow inaan diidno cid walba oo naga leexinaysa dariiqa aan ku soconno. In la ilaalaabo musuqmaasuq dalka lagu sameeyo waxaan ogolahay inaan saaxiibo ku waayo. Waana ina qabyaaladda waxaan ka doortay soomaalinimada. Waa inaan dadkan Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo halkan gaadhidu meel walba ay ku disho, soddon sano ayaan isku soo daynay noocyo hore inaan ku dhaqanno. Golaha wasiirada waxaan ku codsanayaa bal sanad, sanad aan meel kale isku daynayna naago, sanad aan qaab kale u fikirno, sanad aan si kale u shaqayno, sanad aan is aaminno, sanad aan shakiga iska dhaafno, sanad yaanan isxamanin, sanad yaanan islaalaabin, sanad aan ilaahay ka cabsiga badinno, sanad aan dalkeenna jeclaanno, sanad aan anagu isjeclaanno. Bilaawga arrinkaas ayaan maanta fursad u haysanaa. Waxaan rajaynayaa inay noqoto laba maalmood oo khayraysan haddii la ilaahdo. Maxaa u ogeshiin milatariga Soomaaliya inaa sinsaan? Waxaa u ogeshihiin inaad dowlad wanaag u keentaan, mushaarkoodana aad bixisaan? Waxaad u ogeshihiin inaad niyadda ka taageertaan, mise waxaa ogeshihiin inaad u difaacdaan dalka sida ay diyaar ugu yihiin inay difaacaan? Ma ogeshihiin inaad bixisaan ultimate sacrifice sida ay diyaar ugu yihiin dalkooda inay ugu dhintaan diyaar ma u tihiin idinka hogaamiya? Inaan u istaaganahay diyaarna u ahay inaan u dhinto dalkiina. Haddii wiilasha Soomaaliyeed oo dagaalka kula jira shabaabka ay iiga yeeraan, ma maqlaysaan wasiirka dalkan fadhiya difaaca, ay iiga yeeraan safka hore oo difaaca, waxaan idin ballan qaadaa inaan diyaar u ahay inaan la istaago. Waxay kalifaysaa Soomaaha inaan naftayda ku waayo, wallaahi waa idin dhaaranaya diyaar u ah. Cabdishakuur Shaasha, Africa Cable TV, Jowhar.